arinta ugu weyn ee la qabtay waa arinta nabadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay saa u wada dhaadin, laakiin aagagaas sool iyo sanaag iyo xayn wax weyn bay arinta nabaddaasi ugu fadhidaa. waxaana u malaynayaa haddii halkaan nabadi ka jirto, waxay u tarta mooye Somaliland waxay ka dhimaysaa ma ay jirto. waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo waa run aniga saaxiibkay axmed maxamed maxamuud siilaanyo heshiiska caynaba waa wada saxeexnay, waa muran ma doonto, laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiskaasu in la fuliyo. madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan maxamed Cabdillaahi Cirro iyo Faysal Cali Waraabe intii aan doorashaduba dhicin yaanu caynaba isku araragnay, ballankaasuna waa naga dhexeeyey inay kii soo baxaaba uu heshiiska u dagaal geli doono sidii lagu fuliyo. ana waxaan qabaa hawshaasu inay muhiim u tahay Somaliland. annagu taayada qiraal baanu ballanahay, laakiin meeshan taariikh horaa taalla. afraad ama kooxo aagaga ka socdaa meeshan iman jiray, doorkoodii way cayaareen, laakiin 26 sano ka bacdi meeshii aynu rabnay ma ayan gaadhin. heshiiskaas khaatumo iyo Somaliland waa mid meesha ayna gaadhsiin kara. dadka majoritygiisu tirada ugu badan ee aagga Soolya Sanaag iyo Cayn ku noola aad iyo aad iyo aad bay u dhowraysaa hawshanu inay isku duba dhacdo. marna dadku ay salka dhulka dhigaan, waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho relative deprivation, dad dhulkan aynu ku noollahay, dhul aynu meeshaynu jecellahay inay dadkeennu gaadhaan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar lama gaadhin. Dr. Cali Khaliif ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin badan. wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo madasha ku sugnaa ayaa ku raacay hadalka Dr. Cali Khaliif uu sheegay, waxaana intaasi uu ku daray in madaxweynaha Soomaaliland uu ku kalsoon yahay arrintaasi inuu hirgelin doono. Dr. Cali Khaliifna si weyn baan u bogaadinayaa, hadalladu halka kala ahaana waa hadallo saxa. waxaan rajaynayaa arrimahaasi waxay ahaa arrimaha aan ka wada shaqaynay qarankan. in la mideeyo, wadajirkiisa laga shaqeeyo waa waajib. madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan ku kalsoonahay inuu halkaa ka wadi doono. waa hogaamiye bisil oo garan karaya muhiimadda ay xambaarsan tahay.